محاكيني إني سومالي لان كبدلتوه بدي ده أقونسي أو أي قشو هشيس كان تاريخي غاه إي ودن كإيتوبيا كدعي يا سي دبلوماسية دا إيا سياسة دا حالكا غارسيي أو وقت غان حادر كأكل في إن سومالي لان أي قرب إيا غاشان بدوه دولة دا إيتوبيا أو أرقتو عدك استبا إني إيا دو كهكتو محيكو وقتهي دولة دا وهقاميو حسن شيخ محمود كدسان مغالة دا مقدشو هشيس كان محيسي كدي دانته madaxweynaha Soomaaliland ayaa su'aalaha kan ka bixiyay jawaabihi ugu adkaa waxana aynu ku soo koobaynaa warbixinteena xisad siyaasadeed oo kacsan ayaa uu sanadka cusub ugu bilaabmay deegaamada Soomaalida taasi oo dawladda Soomaaliya ay diidan tahay heshiiska madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu ku saxeexay magaalada Addis Ababa lana galay dawladda Itoobiya taasi oo madaxda Soomaaliya ay shacabka ku majara habaabinayaan inuu Muuse Bihi iibiyay qayb ka mid ah badda Soomaaliland. Hase yeeshee madaxweynaha oo maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay su'aalihii ugu adkaa ee ay shacabku isweydiinayeen. Waxana ku ka ahayd sirta ka dambaysa inay Soomaaliland gasho heshiiska baaxadda leh sida oo kalena la saxeexato waddanka Itoobiya. oo boqolkii sanadood ee ugu dambeeyay raadinayay meel uu kaga soo dhawaado marinbiyoodka badacas madaxweyne Bihi ayaa isagoo sharaxaya waxa uu yiri Soomaaliland 2030kii sanadood ee ugu dambeeyay waxa ay u xusul duubaysay aqoonsi caalami ah iyada oo shardiyo adagna caalamku ay ku xireen wadan kasta oo diblomaasiyinta Soomaaliland ay ka xiratana waxa lagu xireeyay shardiga koobaad oo ah إن سومالي لان ودن كلي آنو آقوان سنين ودن آنو جبينين شروع دا عالم كا اطالة إردين عمد أحباناني دا ما داما او أدون كو أميسان يهيين سوماليا كم متعاي هدبا ودن مداسي أيا وحا أي وشيغيين دبلوماسيين تا سومالي لان إن هل ودن او كلي او آقوان صدو إياقون أي نقون دونان ودن كالباد عقبت داسي او صون نقون قطي أيو يري مدحوينه أين الراد إيا الراف بكادا غاچن ويدي دبلوماسيا دا أرماها دبادا سومالي لان ayaa kaliftay inay gasho heshiiska caalamiga ah ee Abiy Ahmed ay la saxeexad. Madaxweyne Bihi oo ka jawaabaya maxay dawladda Soomaaliya ka ogtahay maxayse ku diidantahay ayaa yiri Soomaaliya waxa ay ku diidantahay heshiiska kan anaga ma nala soo maro. Hase yeeshee la xajeelo iyo sida oo kale kama aha wanaag ay dadka reer Soomaaliland u hayaan waana sida ay xaqiiqadu tahay. madaxweynaha ayaa sheegay kulankoodii ugu dambeeyay ee wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya inay ka soo qanceen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arimiya waxana uu yiri madaxweynuhu 14 saacadood ayaa laga baryayay fuliya wixii aad hore ugu heshiiseen Soomaaliland taasi oo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu si cad u diiday hase yeeshee markii dambe lagu dirqiyay waxana uu yiri ay jabiyeen heshiiskaasi markii ay magaalada Muqdisho ka tageen oo ay sheegeen inay midnimada Soomaaliya ka wada shaqeynayeen Soomaaliland taasi oo ay nagaga been abuurteen waftigii hadaanu nahay Soomaaliland metelay madaxweynaha ayaa sheegay in Itoobiya ay Soomaaliland garab ka dhigato maanta inay keentay Soomaalida magaalada Muqdisho iyo xamar ka arriminaya siyaasadda ku jira kuwaasi oo buu yidhi 2030 sannadood aanu ka baryaynay inayna aqoonsadaan iyadoo sannadkii 2030aadna uu socdo Soomaaliland buu yidhi ayaan ahayn gobol ka tirsan Soomaaliya hase yeeshee ahayd waddan la midoobay 1960kii arintaasi oo ay garowshiyaheeda bixin waayeen madaxda iyo siyaasiyiinta isaga kala dambeysay magaalada Muqdisho siyaasadeeda kuwaasi oo dhammaantoodba ku mayal adeegay buu yidhi inay Soomaaliland tahay gobol ka tirsan Soomaaliya oo haba yaraatee xuquuqdeedii iyo wixii gaboodfalla ka dhacayna garowshiinyo aan marnaba laga bixinin madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu intaasi ku daray wada hadalladu inay ahaayeen kuwa madhalaysa oo aanay waxba ka soconaynin madaxda Soomaaliyana ka ahaa uun mashquulin iyo sida oo kale madadaalin ay shacabka Soomaaliland madadaalinayaan iyaga oo marka ay shirkaasi ka soo baxaan ba ka bixi jiray heshiisyada ah iyo wixii lagu heshiiyay la isla meel dhigay mana ay doonayaan buu yidhi in masiirka laga wada hadlo labada waddan kuwaasi oo ka meereysanaya arrintaasi madaxweynaha Soomaaliland oo sababeeyay heshiiska ay Itoobiya la galeen iyo sababaha ku kalifay iyo danta Soomaaliland ugu jirta ayaa si cad u qayaxay qorshahooda iyo danta weyn ee ugu jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland inay aqoonsi hesho maanta